الأورنج تري هبل جيرت واتوغو والهبل جيرت يعني حلو ديمن وراه اللي اسكا عليو وراه اللي اسكا قبطو لا بقنوت باسان الكو قبن تري لكن وعي وحلي كان قدم بيا سومالي انا قابلين انا قاعد انقد مينينا سببتو باور كدنا والينا هاي اودنا والينا هاي ومد الصومالي انا وين نتعليهين انا نتعليهين وحاكو عدينيسا افري طبنكي اغوستا اي قلمدو صومالي ودنا نوهم بليسي waxaan nool kugu hambaliyay habar gidir ahaan qabiilo kale nool kugu hambaliyay hawiya kala ahaato feeri hadda soomaali madax weyn ka noqotaan kan kaadiga xiir aan ku dhaa idoo feeri ilaa ugu rayay codka la gadanayo aad madax weyn noqon weysid ya idoo nin walba soo codaynaa si uu ku noqdo madax weyn ya qof walba wuxuu maleeyaysaa guriga islaamada haysatiina si cashar ciyeysanaysan ya madax weynin ka dhigaan horta shiir goro ka guura ya haanta dheer ka guura hadduulka islaamad banaaya kid madaxweyn waa noqonaysaane dhulka islaamada degtiin seerrabta madaxweyn ku noqee dhulka islaamad banaaya ilaahay guriga soomaali afar tuulad ka digtaa afar magaalo ya baraxley iyo cadaado ilaahay ku dhuso mareeb ilaahay guriga gurceel afar tuulo ma madaxweyn ku noqee ya dadka badan dadkii ilaahay guriga cod kana gada jiray oo lacagtina heystay kaana dhul weynaa joogay iyo codan loo socdaa riyo ma ugu jirtiin riyo idinka maalin walba wax dhinaca markay dhacaan maryoonaysiin ayaa hore waxaa ogeynay markay ciyaarihii ay socdeen gobollada intaad ilaahay ku runyahay dad yaroo masaakiin oo magaalada dhex joogay iyo jireerti iyo racweyntii joogtay hal hal dollar soo siiseen oo eelab kasoo buuxiseen garoonka abaa dirin ha nii cod hala qabto buqdusha habar gidiraa u badan nii cod hala qabto habar gidiroo dhaa dil isku darana ilaahay ku galmaax yunis ma dhabo habar gidirta dhal la sheegayo galmaax yunis ma dhabo ilaahay waxa ku leeyahay dhigis beeri riyada gorbeed ka dhaamaysay hadda hadana waxaad bilowday dadku u dabaal degaya deegaanadoodii iyo calankooda u dabaal degaya ee wacees lale ee murusada le ee waxaa la ilaahay guriga dudub lale ee ilaahay guriga waxaa la nimankii mariixaan le ee surra le ee dir le yaa ilaahay amaar ilaahay guriga ku xisaabtantaan oo aad tirayid madaxweyne naga dhigayaan braa beeri ilaa islaam la weel laga dhigaa dhawl baasad dadii soo socday feeri dhigis meeshaan waa laga batoori weyn yahay weligeedna dadka madax ahaa jira madax ahaanayo markii ilmaada reew yaa la isdaalin soomaali markii la yidhaaho ilaa guro ee boqortooyadii xiraab hadii la yidhaaho boqortooyadii hawiye anagaa joogno weligeedna anagaa hawiye hogaamin jirna anagaa ilaa guro yaa anagaa boqortooyadii imaan ah anagaa boqortooyadii ilaa guro yaa xiraab ah anaga boqortooyada ilaa guray yahay gudulood ah anaga joogno marka waxa aan leenahay ilmaada real ciyaarta la iska dhaafo riyada hal la daayo xirano cidaada niyo haday wax galantay ma ku beeraan wax kale ma galaane timo beeris ku beeraan timo ara ilaa guray lacag timo ku beerta ku siyaan waadi maalo walba koofi ku rarne roob iyo rakaal koofi aya wadata maalaado koofi iska dhiga lagu maahay bidaarta biyo daaway hesh lagu ma sheegin miya adiga diyow nigan meesha badarta la isaga daawayaa la geeyay diyow riyadan iska dhaaf meeshaan dadkaas waxay u dabaal degayeen maamulka iyo calankoodii iyo deegaanadoodii maayna adiga inay madaxweyne kuma noqonaysid haddaa tumeeshan cod dhaaftaanna tumeeshan cod haddaa dhaaftaanna yaa kala kaadi iga xiiri aani kan kaadi iga xiiri war waa in islaama dhammaantiin.